inshaallah waxaan noqonayaa inshaalla madaxweyne wadanka inaan u noqon doonayaa oo ka taliyo maanta waxaad soo gabagabaysay qayb ka mid ah hayaankaagi waxbarasho bal waxaad nooga warbixisaa himiladaada aad leedahay maadaamaad maanta dugsigaagii sare aad soo gabagabaysay wallaahi himiladeeda lama soo garan marka hore anigu magacaygu waxa la yidhaa Fidax Cabdiqaadir Cali waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan ardayda waalidiintii iyo intii aan meel wax soo wada baranay dhammaan ardayda waxaan leeyahay guul iyo gobonimo insha allah ilaahay natiijo wacan waynu ku faraxna waalidiinteen iyo walaalaheenba ilaahay nagu guuleeyo halkan wallaahi ahamigayga iyo higsigaygaba meel dheer maalmo dhanba ku taami jiray inaan halka soo gaadho balse maanta laga joogo 12 sano oo dee dadaal badan laygu soo bixiyey waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo hankaygana ilaahay ay rumeeyaa leeyahay wallaahi horta waa maasha allah wax ilaahay ma lagu mahadnaqo waxaan soo dhameynay maanta sanad dugsiyeedkii intaas oo dhan 12 sano aan soo dhiganaynay maadaama maanta dee aan farxad weyn ay noo tahay aan soo qalinjabinay amaba aan imtixaanka maanta u dambeysay aan soo galay horta aad baan ugu faraxsanahay marka koowaad marka labaad waxay tahay himilada ama waxaan rajaynayay mustaqbalka inaan noqdo waxa weeyaan insha allah caafimaadkan baranayaa marka hore marka inaan dalkayga wax ugu qabto oo caafimaad korto kadibna maxay tahay aan dakhtar caalami noqdo heer caalami ah insha allah ayaan rajaynayaa insha allah waxaan higsigeygu waa meel sare oo 12 sano aan waxbarasho soo wadnay maanta imika maalinka imikan xiisad u dambeysa ka soo baxno aan iskuulka xiisad u dambeysa ka soo baxnay waxaan rajaynayaa wallahi darajo aad iyo fiican oo dee imiladeeda yahankaygu aad buu sareeyaa dhammaan ardaydeeda oo dhan ay wada guulaystaan oo ay guul ay weliba ku wada farxaan alxamdulilah rabbil caalamiin wuxuu nagu soo dhammaaday si nabad ah insha allah waxaan mustaqbalkayga waxa weeyaan inaan jaamacad dhigto heerkayga waxbarashana aan sii wato bismillaahi raxmaani raxiim walaan dhowahay maxay ahaydey waxaan mustaqbalkayga waxaan rabaa inaan barto dhakhtar maxay ahaydey maanta aad iyo aad baan faraxsanahay oo maxay ahaydey waxaan soo baray 12 sano maanta soo dhameeyay aad baan faraxsanahay waxaan doonay mustaqbalkana waxaan barto maxay ahaydey dhakhtar walaal himiladeedu waxa weeyaan horto inaan waxbarashadayda sii wato gaar ahaan aan barto social work maxay haytay alxamdulillah rabbil caalamiin imtixaanku wuxuu nagu soo dhammaaday si nabadgelyo ah gaar ahaan waxaan rajaynayaa dhammaan aniga iyo ardaydeedu inaan wada guuleysano darajo aan ku farxrano aan qaadano alxamdulillah rabbil caalamiin yaad lama soo koobi karo waxyaabihii aan soo waday 12 ka sano ayaan maanta soo gabagabeeyay waana ku faraxsanahay waxaanan ahay arday ka socda 26 Juun oo ku galayay gaar ahaan imtixaanka Faarax Umar iskuulka Faarax Umar la yiraahdo oo magaciisu yahay Ridwaan Cabdillaahi Xuseen aadna waan u faraxsanahay imtixaankana sida fiican aan ugu guuleysanay insha allah waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo waxaanan u soo ducaynayaa dhammaan ardayda imtixaanka gashay meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay guul iyo gobonimo insha allah mustaqbalka maxaad doonaysaa himiladaada? Insha allah mustaqbalka waxaan yigsanayaa insha allah inaan madaxweyne dalka ka noqdo hadii la yiraahdo insha allah waxaan noqonayaa insha allah madaxweyne wadanka inaan u noqon doonayo oo ka taliyo oo waxyaabahan isku dhex daadsanaa insha allah kala hagaajiyo ayaan rajaynayaa insha allah.